gudoomiyaha golaha gurtida Soomaaliland mudane Saliban Maxamuud Aadan ayaa sheegay in duulanka ay Puntland ku soo duushay degmada Baran ay tahay mid ay qayb weyn ka qaateen rag ka soo jeeda deegaankaas xagga bariga sii sheeya la taalo waxayrta in digteen qodob rubanta dhexdiisa waxooga jiray ku filaabay dabaatiin tanaag bare ruwaci lagu soo duulay dadan baa laga soo duulay haddegaa kiina ma hoggaamuhu ahaa hadii kale kuma soo dhaceen waxay dhacay dhacay wixii lagu soo duulay Soomaaliland duulay inta Soomaaliland galay risaay ruu adeeg وهوجرين هو خلانا تعالى فينو وبابا الدين تعالى فينو عشان تحسن الله عشان ينوط علينا دايو هي حكومة sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyuhu in aanay ilaa hadda dhamaanin oo aanay saldhigan colaadii ka taagnay degmada Cilafweyn waxa kale oo gudoomiyuhu tilmaamay in ay ka gurti ahaan iska xilsaari doonaan sidii ay u dhameyn lahaayeen xaaladda iyaduna ka taagan degmada Lugaya ee gobolka Salal taa Cilafweyn salka u tahay waxay tahay hormuudnimadeeda xaaladda halka maanta marayso hormuudnimadeeda waxaa leh waajibka koowaad madaxweynaha iyo xukuumadda sharaf iyo gaashaan bay runahay wixii tala iyo taakulaynana diyaar bay kuwa waana inagu rafato welina xal nabadeed baa u baahan sidaanu xukuumadda hadda ku hawla inaguna waa ku garab taagannahay laakiin arrin la dayalsado ma ah waa ku garab taagannahay ma aha kii berigiia ruushka waxa weeye weynaynu nabadda ku shaqayna iskabad sinaado nabadda nabad waalla cucuwa waxaan kaloo inuu ku daray ee labada beerweyn ee labada qoysa dagaalamaya ka mid ah waxaan moodaa nabad waa u jirin hadda madax mid iyo laba mooyee kitaysan waa mid iyo laba laakiin madaxda labada beerweynaba waa nabadda waa u jirin weliba waxaa noqotaa way ku filayyihin way ku filayyihin dhow duubaaba iyo garabjoog bal laynaga baahan yahay labada reer waaweyn oo weliba ila kaalis leedahay labada beeroodu wax weyn bay ka tari karaan maanta waa kuwa togdheer sidaa idin sheegay iyo laba mooye oo tilmaaman waa u helay oo nabada wiilkii dabka lagu wadina leeyahay waargeli bay oday laba mara ku asaa u mooya wiilkii ma soo maray wallaahi ma aanay soo maray ilaahay qabo ilaahay noo saadiyo kuwa midka iyo labadaan sheegay waayo mar haddii inankii dabka lagu wada leeyahay waryaala geeli baay ee labadii doon wallaahi meel fiican bay ku maray marka arrinta ay dusiix iyo cid baynu leenahay aan riix arrimaheedu waad baa inagsi weyn qaalu haya waxaan qabaa golahu markuu dhinta baxsado golaha ruwaa ku firay
inaynu ka qayb galaano waa waajib, waa naga qayb galay, waanaynu ku filano xitaa iyo taaquma inu diyaarsa arrintaasu dalka weli waa ku taagan. Yahag baa u baahantay ilaahay naga dhigo, ilaahay hay naga dhigo. Waxa uu ka hadlay doorashooyinka, kuwaas oo uu sheegay in kaalinta koowaad iyaga laga leeyahay hase ahaatee iyagu keliya ay ku leeyihiin wacyigelin. Doorashooyinkii dawa waa taagan yihiin, waa laynaga leeyahay, waa laynaga leeyahay kaalinta koowaad, laakiin doorkeenna waa inaynu noqdaa oo wacyigelina waa inaynu ka qaadan doorkeenna weynana cayaara. Waa arrintaa ahayd doorashooyinka. Waxa uu sidan ka sheegay furitaanka kafal gudoomiyuhu waxa uu sidan ka sheegay furitaanka kalfadhigii 70-aad ee golaha gurtida Soomaaliland uu furmay maanta kadib muddo dheer oo ay ku maqnaayeen fasax mudanayaasha golahaasi. Waxaan uu yidhi gudoomiyuhu isagoo arrin ka dhigo. Ajadaa la qashay.